ما هو ذي الكسر الدوائي على أن سيدا ميديا فضلاً بيا نقول عصب تاسو بسكراب سارو قم بالكفور و الدور يكون دبي حساسية. wararka ka imaanaya duleedka magaalada marka ayaa sheegaya weerar ku bilowday is-miidaamin oo ka dhacay duleedka magaalada marka islamarkaana ciidanka dowladda federaalk soomaaliya saldhig halka ay ku lahaayeen al-shabaab soo weerartay islamarkaana jibaha dhulka leysku dhigay halaag baan ayaa halkaasi ka dhashay haddaba al-shabaab way sheegata guule ayay sheegatay dhan kale dowladda soomaliya ayaa ayagana guule sheegtay wararka ugudambeya ayaa daawanaysa fadlansubkrabsr calin sida media oo da wararka ugu dambeeyey faafaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar culus oo saaka aroortii hore ee dagaalab yahanada al-shabaab ay ku qaadeen deegaanka ceel saliin oo ku yaala duleedka magaalada marka ee xarunta gobolka shabellaha <muchas> hoose isla markaana jilbaha dhurka laysku dhigtay weerarka oo ku bilowday karax ismidaamina ayaa waxaa xigay dagaal fool kafool ah oo u dhaxeeyay ciidamada dowladda iyo raggii weerarka soo qaaday sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo deegaankaasa degan islamarkaana jugta laga maqlayay hareeraha deegaano ku hareeraysan duleelkaasi

sidoo kale waxa ay sheegtay in ay ku dishay saraakiil ka tirsan askar badan oo kuna qabatay hub iyo ilaa lix gaadiidka sida ay hadalka u dhigtay halkaasi ku soo bandhigeen sida ay sheegeen waxa sidoo kale uu sheegay mid kamid oo la hadlay idaacadda andalus allaha fadligii si buuxda ayaan gacanta ugu dhignay xerada waxaana hadda gudaha xerada daadsan meydadka askar cadow ah ayuu yidhi iyo gaadiidka aya ay ka carareen ayuu yidhi sarkaal ka tirsan al-shabaab oo la hadlay idaacadda andulus islamarkaane aad u bootaynayay dhanka kale ma jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka meesha hadal meesha uo dagaalka ka dhacay militeriga ku sugan soomaaliya oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalka ka horreeya intaba

sidoo kale al-shabaab way ammaanaysaa oo waxay dhahayaan ciidamadeen ayaa halkaasi ku xooganaa hase yeeshee dowladda federaalk soomaliya ayaa sheegtay inay halkaasi saraakiil badan oo al-shabaab e ay ku dileen isla markaana gacanta ay ku hayaan weliba deegaanada ku hareersan meeshii weerarka u ka dhacay ay ciidamada loo diray sida weriye halkaa jooga oo ugu soo warramay halkaa naga daawanaysaan waa cale sida mediya fadlan sumasgaraabsaar oo daawo warbixintii ugu dambeysay ee aanu soo dhigno warkaan warka xiga ayaan ku faafaahi doonaa wixii waro halkaasi kasoo gudba